maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku rideedeysana maxamuud maxamed macalin maxamuud karama kaa uu lagu helay inuu ka mid ahaa al-shabaab una qaabiilsanaa uruurinta lacagaha baadda ah ee shacabka soomaaliyeed laga qaado

xogta dukumentiyada cusub ee laga furo degmooyinka kala ah xamarweyne xamar jajab waa beri hodan howlwadaag boondheere si loo handado goobaha ganacsi loogana qaado lacago baada ah sidoo kale waxa uu al-shabaab u gudbin jiray qiyaastii qiimaha hantida taalla goobta ganacsi ee xogtaas uuna u gudbin jiray al-shabaab iyo nambarka dukaanka magacaas وحنا أريمهن وكَشَاقِينَ يمدّو اي مدو يلّح بلود اي دي بلود مر اي الشباب اسين جرين لعاق لن قل دولار ninkan shabab, ka tirsanaa kooxda al-shabaab ayaa gacanta hay-adaha amniga waxa uu soo galay k bishii janaari sannadkan waxaana baaris dheer kadib xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sidey ka codsatay qaadistakiiskan waxaana laga ogolaaday kbishii mey sannadkan garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqhti ku filan siisay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukuntay maxamuud maxamed macalin maxamuud krame siddeed sano oo xabsi ciidan ah isbitaalka dawo klinik waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiibo xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiye waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalmala-aanta daaweynta infekshanka daaweynta caado wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka asocoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lala daaweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha dictoreyse qamar taawane axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaniimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamogan daw klinig